ayaga maanta uma baahna meeshay u socdaan laakiin meeshay u socdaana u baahan waa is arki doona yaani aragti labaadna waa is arki doonaan leeyahay waa ku faraxsanahay walaalahay meeshay u socdaan waxa leeyahay wax dhibaato ama wax idin dhibaato ilaahay idin ma tusi horta dhamaanteen ka soo qaybgalka xafladan sharaf weyn ay noo tahay inaan caawa isugu tino labadan haliyeey ee loose iyo guuxaye run ahaantii magaalada way dareemaysaa in dad haliyeeyaha inay ka sii tagaayaan magaalada aad ay u dareemaysaa waxaan leeyahay meesha aad tagtiina sida anaga aan rajaynayna aan ognahaba waxaad ku soo kordhin doontaan waxyaabo horumar ah waxaan arki doonaa horumarkiino intaan ka sii saaida run ahaantii guuxaye iyo loose dadaa hadda baranaysaan ma aha dada hadda anigu baranayna ma aha waa dad aan isla soo shaqeynay aan jid isla marnay jidiilna isla cunnay jabadna isla degnay intaba waa isla soo marnay aadan ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog ka ahay sagootintooda berina waa rajayn doonaa insha allah isha ugu dambeysay arkaysiina aniga aan noqday insha allah loose iyo guuxaye waqtigaas soo wada qaadanay muddo laba isbuuc ka badana ah waxaan joognay gobol aanan anagu u dhalanin gobol aan familkeenu joogin jabad iyo waxaan isla maraynay iyo juq aan isla gelaynay baadiyan gelaynay anaga cidna aan ka aqoonin run ahaantii wada shaqayntiina soo dhex martay waxay ahayd wada shaqayn idinku laftirkiina aad ka wada dharagsantihiin wanaaggii ay dhashay insha allah waa rajaynayaa wanaaggii ay shalay aan ku wada shaqayn inuu asigana sii socon doono waxaan rajaynayaa meeshay tagaanna ay sida ay maanta muqdisho u nuuriyeen ay u nuuri doonaan insha allah ayaga maanta uma baahna meeshay u socdaan laakiin meeshay u socdaana u baahan waa isla fahna soo maaha guuxaye iyo loose meeshay u socdaan ayaga uma baahana iyadaa u baahan meeshay u socdaan marka insha allah wax badanna inay noogu soo kordhi doonaan ay rajaynaynaa waaba tagteen ha tahriibina waaba tagteene ha tahriibina meeshiina ku ekaada haddaa wax fahmi weysaana noo soo laabta annaga idiin baahan insha allah aad amaasitiin sagootin u direynaa labadeena garab walaalayna aad iyo aadka u qaaliga ah guuxaye iyo loose waxaan leeyahay walaalay garabaa naga baxe aad iyo aadan ugu muxumahay inay iga tagaan ama ay cadleeyaan ay muqdisho igu cadleeyaan laakiin insha allah haddaan nool nahay oo nafta ilaahay nagu sugo waxaa waaye waa is arki doonaa yacni aragti labaadna waa is arki doonaan leeyahay waa ku faraxsanahay walaalahay meeshay u socdaan waxaan leeyahay wax dhibaato ama wax idin dhibaato ilaahay idin ma tusiyo farxad ku noolaada meel walba aad tagtaan aydin leeyahay salaamantiin dhammaantiinaba horta dad culus aan naga tagooyo asxaabtiida horta waxaan leeyahay safar salaama meel walba aad tagtiinna ummadiina hooye aabbaallaa naiga dhigo mar walba aan meel tagtiin waxaa la rabaa aqligiin inuu shaqeeyo oo maaragtay aqligiina aad ka socotiin maanta booska aabbanayseen madaxweynaha buuxinaya asaa saddex qofood iska dhigaya haduu ilaa raalli ka dhigo marka asxaabteyda warka sidiisan waaba la qaataba laakiin ani waxaan leeyahay meeshaa tagtiin aqli kula socda waa kamerada kamera ma jeclaan ruandiin camal geesaan fiirinaay marka asxaabteyda aadan u maasantiin waan ila dardaarmaa mafahma ana qabiir diyaaradaan ahay diyaaradan turkiga aadays lindhanaana hore loo qaataa mafahma liima hore u qaata labalabi waxa imaanaayo marka liini horaa loo qaato macnaa inaad daasintiin alii sheega marka saas darteed soo istaajiya lalabii hal si dadka
أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كسوق بجشي مناسبة أن لسمي سقط أنت نخو تبيت بنادر. يسوق كلاتو أصل 24. أنت كلاتو أستان تي في. أنت كلاتو كسوق بجش عادو ماسين. يسوق كلاتو عادو ما دلنا. أنت فيديو عن داود دونتو. يسوق كلاتو ما دلنا. أنت أو أخون ليه أو منا مغلكي مغلكي تقانو. هذا ما سنتين ها إيش الدعية سفر كس على سفر خيبر خاو إلى نوريو هذا ما سنتين أورت دمانتي وني سلامة وحواء عوق فرح سنة هاي إني قربي أتاعنتين أوسينا بدأ يسقون تنسين الله بدأ إن شاء الله وحواء أنا ك دولو أنا كو أدنى حمر ودا نفهمينه هذا صون خنينا أني جو حي حمر مكمارنا دقدق صون خنينا وحيرة صوب بشالنا نوخاتا حواء marka aad ugu faraxsanahay in aad garbi taagantiin saacan laga bilaabno doolo waa aadi turki ma aadin tumisha maalinkii baa soo naqanaa ma fahminoon guuxayno maqluu aad barf ka saarko ku dhageystaa waxa soo taga markii dhamaantii wani salaama saano sharafteen og maasintii een loose horta saa u sheegto waaye een inta horta waa loo xiisa meel walba aad tagtid horta dhulkan laga maarmo een dhalinyarnimayna qaadin waxa arkaysin qolo dudayso ina hor u raacdin maarta gariigan beeni mishiga beer kale iska tumaan fahmino marka buufis xogaa oo maarta macquul iyo niigalin ilaahayna garabkiina ha galo ani loose horta dawaal ma kaseenna hadaa wadaa waa noo dhamaato marka insha Allah ilaahay garabkiina galo safar salaamaan leenahay dadkaan dhan aw jidiman jiceliin laakiin taariibay aaday markay la dhaw dhibay leedahay marka loose igu waxa taariibay hadaa maqashiin waa mar nool sixir ma fahmino laakiin aan kaptan baar waxa uu sheegay sidax isbuuc ku dibina salaax dheel doon waa isku dhama thank you aad oo maasantiin in asxaabta kasoo qayb gashana ma aragtay saaxiibadeena ma aragtay farxadooda safarkooda aad oo maasantiin in maanta intaan in ka badan ma aragtay mudantii beerta banaadirna waxaan leelnahay guuleysta waa mar walba ma aragtay diyaaradu waa adiga 8 saac iyo nus waa nus intay ma aragtay lugta bedelnay iskor ay ku jirto waa ma fahanta marka ilaa 9 la soconaysiin ilaahay garabkiina galaya halkaan waxa ugu mahadcelina maamulaheena walaalkeen Cabdiraxmaan Design iyo beerta banaadir iyo 6G timjaraha حوالي 8 و 10 سنتيم